madaxweyne ku-xigeenka somaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire saylic ayaa saaka si rasmi ah ugu wareejiyey mas-uuliyiinta sidoo kale saraakiisha ciidanka dandamiska somaliland gaari cusub oo dandamis oo casri ah oo baanka dhexe ugu deeqay ciidanka dandamiska ee somaliland warrintii waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dandamiska somaliland sareeye guuto axmed maxamed sawaaxili oo mahad celiyey mas-uuliyiinta baanka dhexe ee somaliland soo qayb galno xaflad lagu wareejinayo baabuur dandamis oo cusub oo modeelkiisu yahay 2022-kii gaadhigani noocyada ugu cusub ku jira state of Fostobia bamkiisu wuxuu ku siinayaa minitkiiba 1000 galaan buu ku siinayaa gantaalkiisa sare oo destroyer ayaa waa ka wax baabiye weyn wuxuu ku siinayaa 450 garaam buu ku siinayaa marka waa baabuurtaan u baahan nahay waa cusub yahay ilaa 15 sano iyo wixii ka badan buu inahaynaya baabuurkan maalin uu gudoomiyuhu noo yimid uu xafiiskay ugu yimid uu kormeer caadi nagu sameynayay ayuun baan iska weydiistay yidhi gudoomiye dee wax ka soo darsada meesha wuxuu yidhi waxaa rabti sheego dee waxaans lahaa malaha maantaad qaldaneede maalintaad qaldaneede 10 baabuur noo yimid dhanaano ayay ahayd laakiin uu ku mahadsanyay maadaama uu ku bilaabay uu dabkii u ahayn uu ka gelgishay isaga nala soo doontay marka gudoomiyaha baanka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa gacmooda jir bay wax ku wada qabsadaan waxaan gooliyaha kale baananka privateka ilaa xoolooda baan u ilaalinaynaa waxaan ku boorinayaa inay iyaguna ku daydaan bangiga dhexe iyo gudoomiyahooda anta goobjoog u ahaano qayb ka mid ah un horumarka aynu maalin walba ku tallaabsanayno maanta waxaynu halkan ku wareejinaynaa oo baanka dhexe isagoo dee runtii qaranka ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku inoo wareejin doonaa uu ku wareejin doonaa ciidanka damdamiska jamhuuriyadda somaliland taliyaha iyo tiimkiisa baabuurka uu taliyuhu inooga waramay qiimaha uu leeyahay oo baanka dhexe runtii u maalgeliyey u soo iibiyey waa inuu ogeyn waxa weeye bishii afraad sanadkii 2022-kii ee suuqeenii ugu weynaa waa kii gubtay iyadoo maalin kastaba dabku Niger iska yahay oo uu dalkeenna ka dhaco laakiin dabkii ugu baaxadda weynaa sanadkii hore ayuu ina soo maray wax badan baynu ka baranay oo iminka talooyinka uu taliyuhu bixinayay ay qayb ka yihiin annaga bangi dhexe ahaan annagoo dee runtii bangi dhexe dee dowladdu uu ka mid yahay waxun baanu nidhi xaggee ka geli kartaan maxaa ugu baahi badan markaa sidaa taliyuhu sheegay runtii maalinta waxaa ugu baahi badnaa in gaadiid la helo damdamis waayo habeenkaa waynu ogeyn awoodaheenna waynu ogeyn dee ilaa jigjiga ayaa gaadiid inooga soo gurmaday markaa haddaan dhowr xabo sidaa kuwaa jigjiga inooga soo gurmaday aan heli lahaa taliyuhu wuxuu yidhi dee dabkaasiba qadar ilaahay baa dhacay muddada aynu kuma qaateen marka annagu waxaanu door bidnay haddii aanu wax tarayno damdamiska ciidanka damdamiska inaanu halka halbowlaa ah wax waari doona oo jiri doona oo dalka meel walba uga gurman doona inaanu u fidino taasoo noqotay gaariga oo markaa wixii ugu baahi badnaa ah runtii sidaa taliyuhu sheegay gaarigan dhisaynka waxaa leh taliyaha iyo ciidankiisa iyagaa soo dhiseen garaystay dhisaynkii baanu kombaniga ay doorteen markaa oo baabuurtan runtii isagu caan ku ah oo jayna ku yaalla ayay la xidhiidheen dabeetana waxa weeye dhisaynkaasaanu u baahan waa home made weeye yacni waxa weeye wadooyinkeenna iyo dee suuqageenna iyo environmentkeenna iyo baahideenna ayay ku saleeyeen dabeetana gaariga waa laynoo dhiseen gareeyey waxaa laga yaabaa imika inuu dee qaatay 11 bilood way ku dhowdahay amba 10 biloodba way tahay imika inta maruu dee soo socda iyo mar la dhiseengareynayay tallaabo haddaanu nahay annagoo bangigii dhexe ah oo soo iibinaynay iyo hadday tahay ciidanka taliyaha iyo ciidankiisa tallaabo aanu ula soconay maal walba boolka lagu xidhaayo madaxweyne ku-xigeenka somaliland injineer cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire saydi ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta baanka gaadhigan cusub ay ugu deeqeen ciidanka dandamiska oo baahi weyn u qabay isagoo dhanka kalena bogaadiyey shaqada wanaagsan ee hayaan ciidanka dandamiska somaliland ilaahay baa mahadle marka hore marka labaad
وحنو مهنقنا قدومي أبنجيا يتيم كيس رنتي وقرتي إن أي مانتا كعويان أما قطع جيران عيد الدبدمس كسومال لأن قرنكا وعمور كمدا كل واحد يجيو إن لجهور تجو مصي بدع ضبكة أو مركز تتاجن إن أي مارت إن قرتي إنه كعويان هذه البرنتي هو مهنقنا تليها نرتي بحرق ما هنضغ نرتي اسمها أيضا كان قرن أي سقو أنتي لها كسر كيس سقو هاي نو بسمو ما أنت لما أن مقالي هو وين سو مالند كو كباهي سقنا بحرق ما هنضغ نرتي تلذي ست ساليسا وكل سعي أيضا كا يا مار تلف وكنت البضي قاعدي لو بحنا مارتي هوشني قبل كري دوميا ما حن مرلا بحرق ما هنضغ نرتي بنجي اسمه بلان صار سعتين بنجي الدولات كلا أما شعب كلا عادي ثم هنا وعجر ال and كوميشن رأي لا لابد دولار يبوره دولت دهون لقى شارو وده يعني بصدو لما كانوا يحرن كرسي كهاري هدو سكير جرفية وكعوية ما أنت مال هالبوله نبدأ مسكي اسمه بلان ما أنت قارية خروج ما لا عصب هدو كان روتي أدي أضنو عملينا and دوميها وحسبات وحير الاسكول جيو خويا راه ما كور لكسبوك اسكو تكتبو واه وين بنغلام فيصل محمد ادم فيصل فيفا تي في كاسومالي كيبل ارجيسا